qodobka labaad waxa weeye doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xalayto waxa uu soo saaray casuumad uu ku casuumayo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in laysugu yimaado shir 22-ka bishan maarso oo ku beegan isniinta shirku wuxuu ka dhici doonaa afisiyoni center xarunta afisiyoni oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee soomaaliya xarunta afisiyoni center ayaa loo diyaariyey waxaana hawsha qabanqaabadeeda iyo diyaarinteeda ku howlan xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaan rajaynaynaa inaan dalkani oo inoo ajanda noqon doonta 3 kelmadood oo ah doorasho waxaan runtii aada uga xunnahay iyadoo dalku doorasho aadayo in siyaasiyiinta qaar ay ku mashquulaan inay sameeyaan isbahaysiyadaasoo ah doorasho la dir isbahaysiyada doorasho la dagaalanka ama doorasho diidka ahi waxay inagu celinayaan jid qaldan iyo jid dib u dhac waxaynu ka soo gudubnay caqabado badan caqabadahaynu ka soo gudubnayna waa tan hadda guusheeda ay muuqato ee ah dalkeennii maanta in loo arkayo dal ka soo baxay burburkii iyo jabkii iyo qaranjabkii oo u soo gudbaya dal dhisan oo hay-adihiisi ay wada dhisan yihiin dastuurigaha intaynoo dhimanna way inoo dhammaystirmi doontaa haddii aan halkaa ku nuuxnuuxsado dowladdu waxay diyaar u tahay in sida ugu dhaqsaa badan doorasho loo aado sida ugu dhaqsaa badan 17 September heshiiskii waan haysanaa labada aqal ansixiyeen 16 February weri guddidii farsamadana waan haysanaa waxaan rajaynaynaa in wixii ka dhiman la dhammaystiro guddida farsamada waan ugaan guddoomiye u ahaa waxaanu soo qorshaynay ajendaha shirka wuxuu socon doonaa 2 maalmood isniinta iyo talaadada labadaa maalmoodna waxay noqon doonaan in lagu ayido oo lagaga wada hadlo sida loo dardargelin lahaa loo ayidi lahaa 17 September iyo 16 February iyo madaxdu inay wada hadlaan oo ay sidii dalkani doorasho u aadi lahaa ka wada hadlaan waxaan rabnaa shacabka soomaaliyeed inay dowladda ku kaalmeeyaan ducada iyo taageerada si aynu dalkani u noqdo dal qani ah oo shidaal leh oo barwaaqo ah oo maantaba soo dhacsaday oo xorriyadiisii iyo madaxbanaanidiisii ay meel fiican marayso dowladdu waxay diyaar u tahay wherever meel kasta ha ahaato xataa haddii la yidhahdo badda dhexdeeda kaale badda dhexdeeda waa imanaynaa si dalku doorasho u aado haddii la yidhahdo badda dhexdeeda ha lagu shiro waxaan diyaar u nahay si dalku doorasho u aado inaanu nimaadno doorasho. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaana account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.